dadkaas ma helin waxbarasho ma helin caafimaad waxaa ku ilmo dhalaya dad ajaanib ah oo adduunyo kale ka soo guuray dadkiina waa barakaceen maanta deegaankaas loo socdo qof jooga ma leh dadkii hoodka ku jira meesha u carareen oo la carareeyaan ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa General Gafo iyo tiimkii xafladan runtii qabanqaabiyey oo quruxda badan leh oo caawa dadkaas micnahan leh oo mas-uuliyiinta isugu jirto oo gabdho iyo wiilal iyo mas-uuliyiin iyo dhalinyaro intaba isugu jirto halkan isugu keenay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin aniga laba eruun baa meesha iga bannaan maantan dhuus maraykami saddex beri aan ku maqnaa meesha abaabulka uu madaxweynuhu fadhiyey runtii waxaa ii muuqato inaan dib looga soo laaban deegaanka xoroobi doono insha allahu tacaala marka mid waa ujeedada oo gogosha aheyd oo in loo mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaa la qabaa ujeedka xafladda midda labaad oon rabo inaan bahda aan u sheego bahdu laba shay isu darsata horta gacan adeeg iyo inay la qabsadeen cabsidii dalkii iyo dadkii deegaankii muddo haysatay oo qof walbo naga mid ah rabo inuu xataa taageero waxa maanta qof walbo qooskan ka mid ah uu ku taamay in deegaankaasi xor ah oo nabad ah oo lagu caweyn karo inuu arko qaabka uga qayb qaadan lahaa inuu qof walba cabsi ka haysa oo qabtaa midna ciddana gacan adeegna waa lagu sheegaa marka labadaba in laga gudbaa la rabaa sababtuna maanta deegaankaas oo labada degmo waaweyn uu ku taal taariikhiga ah galhareer iyo ceelbuur aan horta weli ma tegin labada deegaan labaatan sano cadow gumaysi ka xuna haysto oo argixiso ah cunugii maalinka dhasha waa labaatan jir kii labaatan sano jirna waa afartan jir dadkaas ma helin waxbarasho ma helin caafimaad waxaa ku ilmo dhalaya dad ajaanib ah oo adduunyo kale ka soo guuray dadkiina waa barakaceen maanta deegaankaas loo socdo qof jooga ma leh dadkii hoodka ku jira meesha u carareen oo la carareeyaan marka caawa xafladdu waxaa aniga aan sugayay runtii kulankii ugu horreeyay inaan ceelbuur isugu imaano oo gabayadii iyo dhaqankii cidda meeshaas lagu bandhigo laakiin caawa qabanqaabadan fariinta aan diri kara waxay tahay hadda ceelbuur waa la joogaa ciidana joogo ciidankii qarankaa joogo deegaan kale waa lagu sii socdaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsi badan waxaan rajaynaynaa meeshaas ina xorowdo laakiin maxaa nala gudban dowladda soomaaliya haddii meesha shaqadii qabsato ee ku aadaneyd dadka qooskan ah oo qof walba meesha ka alalaasaya waxaa rabaa qof walba waajibka meesha kaga aadan inuu qabsado meeshaas waxay u baahantay wax ugu horreeyo horta dadka ciidanka meesha jooga in la dhiirigeliyo qofkii fanaana tago qofkii allaas kara tago qofkii xoolo bixin kara bixiyo meesha horta inta lasoo tago tan ugu muhiimsan adeegii asaasiga oo dadka u baahnaan lahaayeen oo ceelashii la duugay isbitaalaadkii meesha ku yiilay saldhigyadii xabsiyadii dadkaas lagu xirxir lahaa fakanaya intaa horta inaan dhisanayana laga rabaa dowladda lagama rabo qooskaa laga rabaa marka ganacsatada cabsanaysana waxaa rabaa inay cabsida ka baxaan meesha laga soo noqomaayo dalku waa xoroobayaa maanta qof walba taariikhda meel inuu ka galaa laga rabaa aqoon-yahanada waxaa laga rabaa inay waxay samayn karaan sameyn meesha lasugu tago kolay aniga guddoomiyahaygaa jooga caawa ciise maxamuud guure asaa wixii nooga aada meesha ka sheegi doono marka ha loo diyaar garoobo xoreyntii qooskan waa qooska hawiyaha marka la fiiriyo east africa wada degan waaye xoog badan iyo xoolo badan ku jiro hagartaa laga baxo waddanku waa xoroobayaa kaalinteen aan qaadano caawa keliya xaflad iyo in facebookda laga hadlo micno ma samaynayso waxaa micno samayn kara caawa inuu hal qof oo qooska ka mid uu yidhaahdo galhareeri labada degmo isbitaalka iyo iskuullada iyo ceelashku iyo anaa dhisaa inuu qof dhaha la rabaa inuu qof inay kimika iyo tiimka oo aqoon-yahanada injineerada ay dhahaan waxla wixii dhismo meesha laga sameyo annagaa dhisa inay dhahaan la rabaa gabdhuhu aa inay dhahaan waxla wixii buskud iyo cabitaan iyo adduun meesha la gelan annagaa bixinayno qurbajoogtu kaalintooda qaataan waxa la rabo meeshaas waayo
لكن صعب كان يو واحد فيسبوك لو قرا مالو واحد معنا ما سمينيس مركا ادي هذا وما سنتي وكل هذا ان تاجرها دولت فدراك وقامين عمودنا حاس الشيخ محمود نورنتي تاجرها قوسكو سيغوني مانتا هيريا سارن هيريا داس عيدا كده جسته عيدا كده جسه حاس الشيخ محمود ارنتا وكو قوليس ان شاء الله تعالى تاريخ اينا قلت دونتا تاريخ تاس قلت يسو قفا ونقمي دا تاريخ اينا ميلكا قلال الله ادي هذا وما سنتي.